kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal no soo dhawaada barnaamijka martida makrofoonka ee laanta af soomaaliga ee v o a oo toddobaadkan uu marti noogu yahay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi inta uu socdo barnaamijkan martida makrofoonkuna waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimo badan oo muddooyinkii dambe aada laysku weydiinayay kuwaasi oo isugu jira xaaladaha gudaha somalilan dhexdeeda somalilan iyo soomaaliya iyo wadahadalladii labada dhinac u dhexeeyey halka ay ku dambeeyeen iyo weliba qorshayaasha somalilan ee muddada dhow iyo mustaqbalka fog ugu horreyn aan soo dhoweeyo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxaana aan ku bilaabayaa wareysiga qaybtan ugu horreyn madaxweyne bal nooga warran xaaladda guud ee somalilan hadda dalka somalilan meel wanaagsan buu marayaa ilaahay mahadiyey waa sanad barwaaqo roob badan u da-ay oo dadku nimcooyahu u degan yahay dalka gudihiisu waa nabad jaararkaa nabad baan ku wada nool lahay ilaahay mahadiyey tallaabooyin horumar waa qaadnay mudda kadib berbera haddii ilaahay idhaahdo sanadka iyo waa dhammaad waddadii isku xidhaysay berbera iyo wajaale ee berbera corridor iyonanka boqolkiba 20 baa la sameeyey iyana waktigaa inay dhammaataan filaya ayaanu sugayna haddii la idhaahdo waddadii dheereeda ceergaabana waxa nooga hadhay dhammaadkeedii 60 kilomitr in ku dhow haddii alla idhahdo qorshaha kale waxay noqonaysaa waddada burcaha geysa waxaanu filaynaa waddo kale oo ku jirta initiativeka africa geeska africa la wado oo jabuuti ka soo bilaabato boorama soo marto dalka iyana isku xidha intii awooddeedu ogolaato oo dadkoo isku duuban shacbiye dowladba ay wadaan baanu wadnaa waayo waxaanu nahay dal aan adduunyada kale ixtiraafsanayn oo dhaqaale la wadaagin wax yaroo hay-adu kankeenaan mooyaane oo iyagu isku kalsoon marka waa dadaalaynaa aad iyo aad baanu ilaahayna ugu mahadaqaynaa waa lada nahay waan gartay madaxweyne haddii tay roobo badan oo si xidhiidha u da-aya ay jiraan oo geyiga barwaaqo badani ka jirto waxaynu ka warhaynaa geeska africa inay kusoo noqnoqoto abaaro dadka iyo dunyadaba saameyn ku yeesha marka xilligan barwaaqada maxaa ku tala gasheen ee aa qabateen si looga hortago haddii ay abaar kale soo noqoto abaarihii dhacay iyo xaaladaha adduunka markii la eegay dadka somalilan waxay go-aansadeen inay dhulkooda wax kasoo saaraan oo mustaqbalka dhow xagga cuntada iska filaadaan marka dad in badan baa tallaabo xoog laga qaaday xagga beeraha la beeray waa markii u horreysay ee dalagii kasoo baxay ay noqoto in suuq loo doono laga iibsado beeraleyda sidaa darteed dowladdu iminka waad ogtahay mashruuc ay samaysay ay dowladdu maal gelisay oo 1 million loo dhigay in loo maraynay dalaga dheeraadka inuu yahay oo dowladdu ka iibinayso ay kasoo iibsanayso beeraleyda kaydinaysana si goor dhow dadka tabaalaysan loo siiyo heerkaasaanu maraynaa waana lasii kordhinayaa ilaahayna roobkii barwaaqada insha allahu uu noo wadi doona mudana madaxweyne somalilan waxay toddobaadyo ka hor u dabaal degtay 29 sannadood oo kasoo wareegay markii lagu dhawaaqay gooni isku taaga muddadaasi 30 sannadood ku dhow maxaad ku qiimeyn kartaa waxyaabaha qabsoomay waxyaabaha aanay qabsoominay la hadda qabyada noqday iyo heerka aad isleedahay 30 sannadood waa laga filayey somalilan markii jirto marka aan ka qiyaaso maalintii lagu dhawaaqay iyo maanta guulahaanu gaadhnay iyo horumarkaanu gaadhnay wuxuu igu rajo gelinayaa in aan mustaqbalka soo socday dhow orod dheer horumar intaa ka weyn samayn doono oon caalamka kuwa boqolaal ka sare jiray ilaa gaadhid aanu hegsan doono waan kuu sheegayaa maalintii lagu dhawaaqay somalilan magaalooyinka waaweyn badankooda caasimadu ka mid tahay hargeysa ka mid tahay ma jirin ama ugu yaraa guri saqafsaaray guri daaqadani ma jirin wax madfac iyo diyaarad ay rusheeyeen baa hedo baabaa xaafadaha iyo dhulka miina wada taallo dariiqna maad marayn beerna maad falan karayn meel lamaad gaarayn meel biyo socdaan oo biyo looga soo qaado dadka ma jirin oo waxaa lixii ceel ahaa dhow waa la burburiyey ardaygu meela wax ka dhigato dugsi ma jirin kursi xitaa lama hayna dhagaxyaan baa lagaga bilaabay meel haddii alla beedankeeda leeyahay ammaana oo qofku istaaga ama uu roobka galaba dhaxan magaalooyinka aad aragtay ma jirin halkaasaa laga soo qaaday maanta waxaan leenahay intaasoo jaamacadood magaalooyinka fooqyada ka dhisan ee shacabku dhistay iyo kuwa dowladeedba waad yaabay waxaan nahay dalka ugu ammaan badan ee lacagta iyo dahabka dibadda yaallaan laakiin waxaa la sheegayaa inay weli jiraan caqabado iyo meelo badan oo aan laga horumarin oo ay gaabis badani ku jiro caqabadahana waanu ka gudbaynaa intaa aanu sodonka samaynay sannadoodna sida laysu dhiso iyo sida loo horumaraanu barano waa kasii dheereyna ictiraafka waktigu doonaha qaato qiimuhu doonaha ku kaco somalilan waa goolka ay higsanayso oo waanu gaaraynaa insha allahu waktigay tahayba hamad weyn iyo niyad wanaagsan
iyo isbaarishbana siisay sodogeysana waxaanu qabanay. Madaxweyne, waxaad ka warantaa xanuunka coronavirus oo dunida faraba aan ku haya heerka xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Dad badan uu ku dhacay 1,521 qof baa la baaray. Baaritaankana waxa la bilaabay 22-kii March. Waxaa laga helay oo cudurkaa lagu arkay 348. 22 qof baa u dhintay. Aad iyo aad baan u sahlanahay marka la eego dalal kale wuxuu ku sameeyey. Diyaargarow badan baan u galnay, resourcekayga waxaanu hayna waanu isticmaalay. Waxa Ilaahay mahadiya sidaanu baac mushtir iyo qof aqoon leh iyo dowlad si midaysan ugu gurmanay dalka qalabka xooggiisa oo dhan dowladu waxa soo iibiyeen baac mushtirkayga. Shirkado badan baa milyan iyo dheeraad bixiyey, nin waliba halkiisa iska xeer saaray. Laakiin waxaa jiray cabashooyin ee kasoo baxayay adeegyada caafimaad ee sida oxygenta dadka lagu rakibo iyo qalabkan kale ee lagu neefsado ee ventilatoriska loo yaqaano oo muhiim u ahaa xanuunka coronavirus. Ka war arrintaa madaxweyne. Dowladdu wixii loo baahnaa may haynin. China la isugu tagay, kuwiidoon xagga dambe ka galnay, qalabkii baa dib nooga dhacay. Waa run, markaa dadkii qalabkii u baahnaa horab maanaa keenin, duruuftaasaana keentay. Laakiin sidaan ku sheegay waxaanu helin, waan isugu geynay. Maantana qalabkii badankiisa 60% baa yaala. Intii kale 60 soo jirta. Madaxweyne, 2 sannadood iyo badh aad xilka haysay, waxaa isa soo taraya dad badan oo cabashooyin ka muujinaya hanaanka ay xukuumaddaadu u socoto iyo walaacyo ay ka muujinayaan dhinaca cadaaladda. Bal arrimahaasi nooga waran. Waxay ila tahay bini'aadmiga meel walba dowladu ku cawda. Dowladda iyo cabasho waa kala maarmaan, waayo marka qofka la dooranayo ee doorasho dhacayso waxa la filayo dadka wax dooranaya waxay filayaan iyo xaqiiqada inta la qabto mar walba kala bata oo dadku kul walba waxay filayaan filasho weyn iyo itaalkooda yar ta Maraykanka ka mida, ta Ingiriiska ka mida, tukastoo doorasho gasha oo adduunla ka mida. Marka waan ogolahay inay dadku ka cawdaan dowladda iyo xukuumaddeeda iyasaga waxu qabtay waa daw. Dadku isku aragti ma aha, anagu iyo xukuumadda iyadu waxaanu salaynahay dar Ilaahay iyo daacadi baan ku shaqaynay iyo in dadku si cadaalada wax loogu qabto har iyo habeen loo shaqeeyo ummadda. Anagu halkaasaan taagan. Intaynaan ka gudbin cabashooyinkaasi, haddaan su-aal kale sii raaciyo, madax dhaqameedka oo inta badan lagu tirin jiray inay xukuumadaha la tirsan yihiin oo ay dhinac la yihiin, xukuumaddaada waxaa muuqatay in qaar ka mid a madax dhaqameedku ay kasoo horjeedaan oo warbaahinta bulshada iyo warbaahinta kaleba ay kasoo baxayaan iyagoo dowladda dhaliilo badan u soo jeedinaya. Xaggee iska jiidheen xubnahaasi ka mida madax dhaqameedka iyo xukuumaddaada? Arrintan waxaa lagu sameynayaa anugu markaan meesha nimid waxaanu kala saarnay xukuumaddii iyo shicibkii, maamul ahaan, dal ahaan talaanu wada leenahay. Dalka waxaa laga xukumaa oo laga hagaa qaybo badan. Golayaashii la doortay iyo xukuumadda waa meel, madax dhaqameedka oo ummadda madax dhaqameedkooda iyo dhaqankoodii waa meel, culimada oo diintii haysa waa meel, dadka maalqabeenka iyo suuqa xorta iyo ganacsatada oo dhaqaale dalka hayaa waa meel, dhallinyaradii iyo haweenka, intaasoo dhan baa talada dalka qaranka wadaaga. Annagu intaba gacan wada shaqeyn baan wada raayigoodaan dhegaysanaa, soo jeedintooda dareenkoodaanu dhammaantood dhegaysanaa. Laakiin waxaanu kala ilaalinaa in xukuumadda hay-adahaas isku wada qasmaan, waayo xukuumadda shaqeyn mayso, iyadu way ka duwan tahay xukuumaddu. Madax dhaqameedka lama doorto, waa dhaxal ganacsigu isagaa maalkiisa leh. Laakiin xukuumadaha imtixaan baa daba yaala, waa lagu doortay midaa lagu doortay maxaad qabatay balantii maxaad qabatay. Marka hadday hay-adaha iyagu xortaa ku dhaqan ay ku milanto tallaabo qaadi mayso. Marka anaga culayska dheeraadkaana la saaran, sidaa darteed baan hawsheeda gaar u wadnaa. Qoladii kale aan wada shaqeyna lahayn. Haddii aan hore ugu sii socdo waxyaabaha kale ee xukuumaddaada lagu dhaliilo, waxaa ka mid a in saxaafadda iyo xorriyadda qowlka ay ku adag tahay oo ay gacan adag kala hortagto, islamarkaana ay jiraan dad u xidhan fikirkooda oo ay cabireen ama safar ay meel ku tageen. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaa mudane? Xaqiiqa waxaan kaaga jawaabayaa waxay xaqiiqa waa la leeyahay iyo lasoo sheegayaa iyo xaqiiqo maaha. Xaqiiqada aan ku sheegay waxay Soomaaliland waa dal dimuqraadi ah oo distoor leh oo qof waliba xorriyadiisa uu ku doodi karo haddii la taabto. Ma jiro qof lasoo xidho oo aan waqtigii distoorka u qabtay maxkamadda horgeynin. Laakiin 99% qof wal oo maxabuusoo lasoo qabto waxaa la mariyaa sidii distoorka sheegay. Waa inuu looyer helaa. Haddaanu dhaqaale soo godan dowladda u qabata, waa inuu iska difaaca dowladda. Xukuumaddu haddii qof ka tirsada xadgudub, maxkamaddu toos ku dacwooda. Garsoorka iyagu waxaa u marayaa garsoor uga dhexdhexaadsan dadka inuu yaryahay. 2, dadka joornaalistaha ah
qof joornaalista oo lasoo qabtay oo waqtigiisii booliska loo geyn oon maxkamada la geyn oo looyer loo qaban oo doodin oon maxkamadkuduna male. Dee markaa qofku waa inuu maxkamadii aamina. Haduu ilaa qalad baa laygu soo qabtay oo maxkamadii aamini maayo maxay degar darahayd oo matiis masax noqonaysa qofka. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyadu waxaa taalla dimuqraadiyad, xorriyad saxaafadeed oo isla waata adduunka ugu badan. Qofka Soomaaliyeedka xorriyad u haysta iyo halkuu gaarayo aduuga dhegeyso caalamka cid gaadha weyrti. Waan u baranay maadaama aanu koranay dulka u barto xorriyad laysu dulqaato oo laga socdaa meesha la qabso. Marka xorriyad iyo sharciyad laysu maraa taala dalkayga ma jiro aftuub iyo cid ka xadgudubta. Laakiin haddana wariyaal badan baa la sheegayaa in xukuumaddaadu xabsiga u taxaabtay, soo taasi ma jirto? Sida sharcigu qof walba xakiimka gaare aada waato oo aada leerka cas jeedho taraafigu ku qabanaya, qof wal oo ku xadgudba sharciga waa la ilaaliya. Ma jiro anaa kugu celinaya qof aanu suxufinimadiisa u xidhnay. Qofka suxufiga la qabta waa loo sheega sharcigu jabiyey iyo wuxuu galay maxkamaddana uu taga looyarra uu qabsada. Qofka intaa waayey waa khalad dhacay, waa saxin hadduu jiro la helaba, laakiin 1999 wadaasa la mara. Madax banaanida garsoorka lafahaantiisa ma lagu kalsoonaan karaa madaxweyne? Garsoorka laftiisa mararka qaar lagu eedeeyaa inaanay xukuumadda ka madax banaanayn oo aanay dhexu noqon karin eedaysanayaasha iyo xukuumadda. Anigu waxaan qabaa inay mar walba dowladda iyo qof haddii ay qabsadaan dhinac kasta iskeeda cashuuraa isku qabsadaan, saxaafada isku qabsadaan, kiiskanaa isku qabsadaan, mar walba inay dhinaca adag xukuumadda u dhigaan oo dhahaan dowladdu hadul qaadso iyada dowladdii oo ay sharciga halka adag ka qabtaan dowladda. Waxay maraan broseska ninki looyer ma leeyahay, dhexdhexaad xoran ma yahay, sharcigiisi ma loo qaaday, abiil ma qaatay, intaasaa loo maraa. Markaa qofkii garsoorka ahaa isagoo intaa maray oo qof iimaan la yahay oo mar walba loo dhaariyo sidaa, waxay ila tahay inay xadgudub iyo gardaro tahay in la ilaahdo dhexdhexaad maaha. Waan gartay madaxweyne, aniga waqtigaaga kaaga mahad celinaya. Dhowr su-aalood baan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo arrimaha dibadda, haddaynu arrimihii gudaha intaa kaga nimaado. Aan ku horumaraa ictiraafka, Somaliland 30 sannadood wax yar baa uga dhiman, ilaa haddana ma jiro ictiraaf caalamiya oo ay ka heshay beesha caalamka, mana jiro dal si toosa u aqoonsaday dal madax bannaan. Maxaa hortaagan baad isleedahay ictiraafka Somaliland? Ma gaabis dhinaciina ka yimid baa jira, mise beesha caalamkan weli ku qancin qadiyadda Somaliland iyo waxyaabahaad ku doonaysaan ictiraaf inaad ka heshaan caalamka? Horta wax waliba qadarka Ilaahay bay ku socdaa, wax waliba qadar alle iyo waqtigeedi leeyihiin. Somaliland maalintii la dhidbay dib soo noqoshada iyo dib xoradda dalka, ilaa maanta waxba iskama aha karo. Hadday caqli tahay iyo hadday tahay fikrad iyo siyaasad, wax walba way isku geysay sidii adduunku u aqoonsan lahaa dalkaas soo shaqaynayo dal wax loola qabsaday inuu yahay. Ammaan baanu keenay, dimuqraadiyadan geeska afka laga sameyn baanu ka sabaynay, mashkaladii dhexdeeda ahaa baanu dejinay, jaarkii baanu walaagiyo walaaltinimo kula noolahay, dhaqaale adduunka culays kuma saara annagaa iswado waa abuuray. Intaasoo dhammi waxay tahay waxyaalaha dowlad lagu aqoonsado oo lagula shaqeeyo. caalamkana cid walba gacan nabadgelye ayaanu u fidinay, fagaarayaashana garniqsi xoog laanu geynaa. Haddana weli waqtigii may gaarin cidna tiraahda ictiraaf ma muudnin iyo maydaan shaqayn iyo ceebtaasi aadanu ictiraafayna maanaan arag. Dagaalka u weyn wuxuu ka socdaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan oo markii la ictiraafay ictiraafkiiyo dhaqaale heshay u adeegsatay inay kula dagaalanta Somaliland. Hadday dhaqaale la dagaalan tahay, hadday barobogaadho tahay, hadday dhexdeeda qas ka abuursan tahay, marka dagaalka nagu socda waa dagaalka dowladda xabar ka dhisan oo wixii horena dalkan u geysatay ayaa maantana wada. Waxaanse kuu sheegayaa dadka Somaliland, had kasta ha gaadho, qiimo kasta ha ku qaadato, waanu gaari doonaa ictiraaf insha allahu maalin aan dheeray. Waa tahay, inkastood eeda usoo jeedisay dowladda Soomaaliya, haddana idaacadahaan dhinacooda kama warhayno, balse waxaanu ognahay inay jireen wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya in ay muddooyinkan hakad ku jiraan. Maxaad nagaga biirin kartaa wadahadalladaasi halkay marayaan, haddii ay jiraan kulamo loo ballansan yahay amaba qorshaysan, iyo haddii ay jirto sabab aad noo sheegi karto oo wadahadalladaasi ay u joogsadeen ama loo hakiyeen? Horta dee qoladaa anugu warmahay waan kaa warramay, waxaan dhex yaalla, waxaan ku sheegayaa wadahadal baanu diyaar u nahay, inaanu walaaltinimo ku wada noolaanaa baanu diyaar u nahay. Dad waa isugu xignaa, in layna dhexgalaa may ahayn, inaad xaqiiqada rumaystaan bay ahayn. Imikana anagu iyo Somaliland iyo madaxweynadu waxay diyaar u yihiin
wixii dhaba in lagu wada hadlo qolo walbana xaqiiqada ay kusoo dhawaato. Waxaa jiray kulan sida la sheegay aan sii qorshaysnayn oo a ku yeelateen magaalada Addis Ababa dhowaan oo ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu idin kulan siiyey, bal madaxweyne kulankaasi sidii uu ku yimid iyo waxyaabihii ka wada hadasheen haddaad nooga waranto. Waanu kulannay madaxweynaha Soomaaliya bishii February, kulan aan la sii qorshayn degdeg ah baan ku kulanay Addis Ababa. Waxaan ujeedaa wax yar bay ahayd aynu wada hadalno oo waxayna aan walaal ku dhammaysanno ayaanu ku heshiinay. Waana hadal wanaagsan. Wada hadalku markaa siduu noqonayaa? Waa inuu noqdaa mid hadal meel dhexa la soo gora joojiyo, waa in la helaa cid noo garqaada. Laakiin madaxda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in Soomaaliland ay tahay weli qayb ka mid a Soomaaliya maadaama oo aan si rasmiyan loo aqoonsan. Aragtidaada arrintaasi ku aadan? Xaqiiqada runtii aa taalla waxa weeye, 30 sano Soomaaliland iyo Soomaaliya laba dowlad bay kala ahaayeen. Waxaan ogol lahaa inaan dowladooda ixtiraamno, inaan dad isugu dhawaanaan oo walaalaan ahaano oo waxwada qabsanno. Ma tihiin dowladba naga ma tihiin dee maaha run, wax la isquurano maaha. Haddii markaa Soomaaliland ay ka gooday Soomaaliya inteedii kale isla markaana aydaan helin ictiraaf caalamiya, xalku muxuu noqonayaa? Sidee arrinta ku wadaysaan? Horta Soomaalida laba dowlad istagee baanu ahayna dad ay iyagu leeyihiin dee manio ka go-ay ereyga go-ay waa gafti maanaan guyano. Laba dowlad istogee oo imkana kala baxay baanu dowladdeeda waa dhisanayna. caalamka ictiraafkana xamar kama rabno, xamar iyadoo dagaal waaban ugula jirta. Adduunyada mise dowlad baa dhisan oo aan ictiraaf beelin, aan ictiraafba doono iyo jimcada qurubaxayso. ictiraafku waa dadku in isagu is ictiraafo dalkiisa dhisto. Markaanu annagu sidaa aan ku socono waddada markaanu hayno muddo dhow nabad dalkaygoo dhisanno horumar cid walba gacana wadadaan u fidino, qof walba isagaa noo baahan oo dhan war waxbooda qabsana. Marka ictiraafku ma aha in ay lagu ictiraafo oo dowlada aad ku xiran tahay, waa nafsadaad iyo kalsoonidaad. had kasta ha qaadato, waqti kasta ha gaadho, qiimo kasta hana u kacdo, waxaan ictiraaf ayna mari maayo. Ka waran haddii fikirka dadka qaar aaminsan yahay dhinaciisaba aynu u qaadno oo adiga lagu ogolaaday inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya oo isku dhan oo caasimadii la siiyo Somaliland oo mar kale lasoo celiyo midnimadii 60-kii ay labada gobol ama labada gees ama labada waddanba ay iskugu yimaadeen, khaladaadkii dhacayna dib loo saxo oo wax laga barto, taasi dhinaca Somaliland suurtagal ma ka tahay? Horta waxa qalada intaynan wax isu ogolaanin madaxweynaan isaseyno waxa aan ku heshiino aan waalamada abuurno waa taaha tegi. Horta yaa wada hadlaya heshiinaya ishaysta. Waxaanu ka doonaynaa qolada Soomaaliya inay aqoonsaan oo ay dhegaystaan dowladdii Somaliland ee 60-kii walaalnimada ugu timid iyo Soomaaliya inay laba dowlad kala gaar ahaayeen. Haddaan taaba lahayn te maxaad ii sheegaysa madaxweynaha waa maxay madaxweyne muxuu yahay? Maxaad xadraaci ma isagoo prime minister u tegey 10 sano xariga iyo dadkiisoo diyaarada lagu garaaco oo madaafiic lagu dumiyo ayuu ka macaashay? Waa in la helaa Soomaaliya iyo Soomaaliland 60-kii halkay joogeen inuu isku aqoonsan weyn. Madaxweyne, mar baa jirtay aada loo hadal hayay in madaxweynaha Soomaaliya la filayay inuu magaalada Hargeysa yimaado oo halkaasi kulanka ugu horeeyaaba ka dhaco. Inkastoo aan kulankaasi dhicin sidaanu ka warhayno, ma jirtaa suurtagalnimo ah in ama farmaajo ama madaxweyne ka dambeeya oo Soomaaliya yimaadaba a kusoo dhaweysaan Hargeysa oo Soomaaliland idin ku yimaado halka kulanka ugu horeeyaaba ka dhaco? Mushkiladda aan caddeeyo, Soomaali qof kasta oo Soomaaliya man dhabcin Hargeysabaad waa jecelahay, waanu soo dhaweynayna. Soomaali inay isu tallaabada shaqaystana waa soo dhaweynayna. Soomaali dad iyagaa isku xigta, dad wanaagsan oo halgabana waa ahay dhammaantoodba. Maanta Maxamed Cabdulaahi wuxuu taagay inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya iyo Soomaaliland oo gobol ah. Taasi xaqiiqa ma aha, isagoo taasina iman maayo Hargeysa. Marka haddiiba uu qiro oo uu ogolaado Soomaaliland inay tahay dal madax bannaan, miyaan la odhan karin xikmaddii uu soo socdayba markaa meesha way ka baxaysaa? Waxay ahayd in madaxweynaha xamartaa ugu bilaabo walaalada iyo horan iyagoo dowladda noogu yimaadeen wayna la midoobeen, maantana goorma istaga walaal annaga ictiraafayna dabatala aynu sinu hadna inaga walaalo isqadirayna. Laakiin ma dhacaysaa dadka warada loo quuri maayo gobolada waqooyigaa soo siyaarinaya? Taas ma suurtaba sidii? Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland. Wareysigan faahfaahsan aad xogta badan naga siisay aad noo ogolaatay. Mar kale waxaan ku leeyahay mahadsaned. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo v o edaba aad baan kaaga mahadnaqayaa dadaalkaa dhalinyaradiina soola ku hadashay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay dhammaantiinba.